sida daba waqooyi galbeed dadkaas hadda Somaliland maxaa la lahay waa dadka keliya haddaad fiiris isteediyada Soomaaliya ka jira meesha keliya ee nabadgelyada ay ka jirto waa aniga waaga beri aan tegi jiray mar aan faa u shaqayn jiray meesha tegi jiray waxa waaye dad dimuqraadiyadda iyo maxaa la lahay nabadgelyada ku fiican waaye waddankaas waxa waaye waa ka warqabtaa waa hal cod iyo hal qof doorasho ka dhacday mar walba ayadoo lais leeyahay doorashadan ma dhacaysaa awa si wanaagsan ay ku dhacaysaa ayagoo xisbiyadii ay ku tartamayaan markaan ani waxaan dhihi lahaa dadkaas walaalaheena markii hore calanka ayagaa noo keenay in loo geeyo madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo inuu inta ka tago oo ku dega meeshaas si soomaali midnimadeedii maxaa lalahay meeshaas ay arrintaas waxay noqonaysaa hadduu sameeyo guul aad u weyn saad ka warqabtid ra-iisul wasaare ethoobiya intuu oo labadii ciidan ay sor fadhiyaan ee la tiray iyo ethoobiya ayaa intuu baxay wuxuu ku degay maxaa lalahay elatiray uu ku degay maxaa lalahay wuxuu sameeyey colaadii meesha ka saaray annagana waxaa jiro dhibaatooyin loo geystay waa jirtaa maxaa lalahay Somaliland meel walba Somaliland dhibaataa loo geystay xilligii labaatan iyo sagaal sano adi ku dhawaad 30 sano waxa waaye dagaal ahliya lagu jiray markaan dhibaatooyinkaas dhacay ayaga waxa waaye waa goosteen maamulay sameysteen maamul wanaagsan ay sameysteen oo ku dayasho mudan haddii loo fiiriyo koonfurta iyo waqooyiga waa meesha keliya nabadgelyada ugu fiican aan dhihi karaa xataa Soomaaliland maaha waxa waaye africa meesha keliya ugu fiican waay ugu nabadgelya fiican waay ha inuu geeyo inuu hadda ka faa'iidaysto waxaa dhiman afar beri ha waa 1 luuli 4 maalmood ka dhiman waxa waaye 4 maalmood waxaa la rabaa inuu maxaa lahay qorsho uu sameeyo si lama filaana uu u geeyo meeshaas Soomaaliland waxaa ku fiican inay hal noqoto waqooyi koonfur ay isku darsamaan saa ka warqabtid maxa waaye wadamo badanaa saas isku darsamay marka annaga waxa waaye inaan isku darsanno waay dadkaas haddana waxa waaye inaan ka baranno waxay ay sameeyeen saa ka warqabtid waxa waaye dimuqraadiyad annaga hadda waxaa la rabay 2020 hal cod iyo hal qof inuu dhaca uma malaynaya inuu dhici doono waxa waaye sababo badan jira awgeed markaan dadkaas waxa waaye waa u hambalyaynaya waa maxaa lalahay dadaalka ay dadaaleen haddii loo fiiriyo Soomaali dhinaceeda kale markaan madaxweynaha fursad fiican uu hadda haystaa inuu ushaas qaado calankaas qaado xagga uu geeyo si walaalaheenay maxaa lalahay waddankana isugu furmo